السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وعنا ونكسن داود يلمل ولبا جوكتام بدا بدا دورركنا كما غلي دونتان وحاكم دا قومية دا رمضا يا ود أباب الكدن هارجل دلاء دلك إثيوبيا دكتور أبي أحمد قومية دا رمضا يا شرر ووين وقومية دا رمضا لغم دين يا ملغو جهين يوم ay ka kala socdaan gudaha dalka iyo dalka dibadiisaba iyada qoomiyada oromadu la sheegay inay si weyn hadda uga soo horjeedo dawladda federaalka ee Itoobiya xogaga mucaaradka u tooyay qoomiyada oromada ayaa wada abaabul ka dhanaa dawladda ayadoo jaaliyadaha qoomiyada oromada ee dalalka caalamka ku sugan dhamaantood shirar waaweyn ay u socdaan gudahaana ay ka socdaan abaabul aad u weyn oo ka dhanaa dawladda federaalka ee Itoobiya gobolka Oromiya waxaa ka socda dagaalada qaraar u dhaxaya dawladda federaalka iyo dhalinyarada la yaqaan Ola ee aadka u baysan jamhada aadka u xoogan dagaalyahanada Ola ayaa maalmihii ugu dambeeyay dagaal qaraar kula jiray dawladda federaalka ee Itoobiya ayay Ola saacad u sheegaysay guulo waaweyn oo ka gaaraysa dagaalka ka soconaya gudaha iyo waqooyiga gobolka Oromiya gobolka Oromiyana uu noqday meel baal galeena ah oo dalka Itoobiya goobaha uu amniga xulaa dawladda Itoobiya ayaa ciidamo lagu qiyaaso garaan 30,000 askari ka howlgalisay baaliyada gobolka Oromada hase yeeshee ciidamadaasi ayaan howlgaladaasi ku guuleysanay iyadoo jamhadu si weyn ciidankaasi ula dagaalantay walina jamhadu ay fariisimeedu ku sugan tahay marba marka ka dambeysay guulo waaweyn ay ka gaarisay jamhadu dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya qoomiyada Axmarada ayaa si weyn ula xidhatay baaliyada dalweynaha Eritrea iyadoo siyaasiyiinta qoomiyada Axmarada ay si weyn ugu kala dhumanayaan dalweynaha Eritrea heshiisyo ka baxsan dalka Itoobiya ama ayna dawladda Itoobiya waxba ka ogeyn ay la galayaan dalweynaha Eritrea Eritrea ayaa dhalinyarada loo yaqaan faana ee deegaanka Axmarada ka dhaqraaqda waayay ugu dambeysay tababarro ugu haysay deegaanada ay ku sugan yihiin ama tababarro ciidan ugu fulinaysay gudaha dalka Eritrea iyo gudaha Itoobiya sida magaalada Humaira ay fariisimaha ku leeyihiin ciidamada military ee dalka Eritrea Axmarada ayaa hadda si weyn ula xidhatay baale dalka Eritrea iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya una siyaasadda Axmarada ee dibadda una wax weyn kala soconin baale yare xaaladda dalka Itoobiyana isbahaysiyo waaweyn ka dilacayaan على مسارك مدحوينها جمهورية دا فدرالك الصومالية دكتور حسن شيخ محمود اي ساعة او كلها اي نجحيقان اي دو مقالة مقدشو لقد دا دمي اقراق اات كاوين اي لو قد جرى على مسارك مدحوينها جمهورية دا فدرالك اي دو مقالة مقدشو ساعة ساعة اي سو قانا يا وفتية دا نعيضة كالدوان اي هير عالمية الى رجيرا ينا كاقلب قلانا على مسارك مدحوينها اي ساعة او كلها اي نجحيقتو magaalada muqdisho ayaa amaankeeda aad loo adkeeyay iyadoo wadooyinka waaweyn gabi ahaanba la xiray xaaladda muqdisho amaankeedu aad u sugan yahay baa la yiri soo kale xafiiska madaxweynaha ayaa laga dooramayaa dhalaaqa siyaasadda ee lagu guda jiro in gabi ahaanba lagu dhawaaqo xukuumadda dalka qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsanaya warkeenna ku eegaynaa taariikhdu waxay ku beegan tahay 7 bisha 6 2022 haddayna u guda galo wararkeenni oo faahfaahsan qoomiyada oromada ayaa wada olole ka dhanaha dawladda federaalka ee Itoobiya iyadoo gudaha iyo dalka dibadiisaba ay ka dhacayaan shirar waaweyn oo ka dhanaha qoomiyada shirar waaweyn oo ka dhanaha dawladda federaalka ee Itoobiya laguna sheegay inay yihiin shirarka jahaynta qoomiyada oromada iyadoo qoomiyada oromada ay inteeda badan mucaarad weyn ku tahay dawladda federaalka ee Itoobiya siyaasiyiinta ugu tunta weyn qoomiyada oromada ayaa qurbaha dalka waxay ka wadaan abaabul ka dhanaha dawladda federaalka ee Itoobiya iyadoo jaaliyadaha kala duwan ee qoomiyada oromada ee dalalka reer galbeedka ku sugan guud ahaanba la iskugu yeedhay si qoomiyada oromada loo jeheeyo cadowgeedana loo tuso qoomiyada oromada ayaa waayihii ugu dambeysay baa gobolkooda uu ka socday howlgal military oo aada u ballaaran ayadoo weli dagaalo aada u waaweyn ay ka dhacayaan gudaha gobolka oromada jamhada ola ee xoreynta shacabka oromada ayaa iyaduna dagaalo waaweyn kula jirta militariga dalka iyadoo gobolka oromiya ay ka socdaan dagaalo aada u qadhaadh u dhexeeya dawladda federaalka iyo dhalinyarada aadka u soo abaabushay ee ola ee sida xoogan hubka u qaadatay iyadoo dagaalka ka soconaya gobolka oromiya oo maalinba maalinka ka dambeysa kasii darayo gobolka oromiyana uu noqday gobollada ugu amni xun dalweynaha Itoobiya dawladda Itoobiyana ay dhawaan sheegtay waraa 30,000
ciidanka militariga dalka Ethiopia in laga hawlgeliyo gobolka Oromada. Gobolka Oromada ay ka socdaan dagaal aad u qadhaadh, iyadoo maalinba maalinka ka dambeysa dagaaladaas ay ka sii darayaan ciidanka dawladda iyo xoogagan aadka u hubaysan ee Oolana ay dagaalo talantaalisa ku dhexmarayeen gudaha gobolka Oromada. Qoomiyadda xamaarada ayaa si weyn ula xidhata baleeri dalweynaha Eritrea, iyadoo siyaasad ka madax bannaan dalka isticmaalaysa. Siyaasiyiinta qoomiyadda xamaarada ayaa guud ahaan u kala baxsanaya baleeri dalweynaha Eritrea si ay xidhiidh ula sameeyaan ciidamada Eritrea ama ciidanka Eritrea. Ay gebi ahaanba tababarro ciidan u fuliyaan dhalinyarada gobolka xamaarada ee dagaalka weyn kula jirta dowladda federaalka Ethiopia, waa sida faana iyo ciidamada gaarka ee deegaanka xamaarada. Qoomiyadda xamaarada ayaa hadda garwaaqsatay baa layiri dalka Ethiopia godka dheer uu kusii dhacayo sidii looga badbaadiyay inay adag tahay, iyadoo heshiis military la galaysay dalweynaha Eritrea. Dowladda Eritrea iyo xamaaradu waa hadda moodi xamaarada inay si weyn u midoobayaan, iyadoo xamaaradu xidhiidh aad u waaweyn ay siyaasiyiintu la sameynayaan dalka Eritrea si xamaarada iyo Eritrea ay u noqdaan dad heshiis military gala ama qoomiyadda xamaarada laga difaaco duulaanada waaweyn ee ku soo socda sida Tigreega iyo Oromada oo colaad weyn ay dhex taalo. Gobolka xamaarada ayaa waxaa ka dharaaqa xoogag aad u hubaysan oo qoomiyadda xamaarada kasoo jeeda waa faana iyo dhalinyaro aad u tiro badan oo si mutadawacnimaha ula dagaalaya baa layiri militariga dalka. Si xukunka Dr. Abiy Ahmed gebi ahaanba karkaarka loo weydaariyo, ayaa qoomiyadda xamaaradu hadda siyaasad dheeri ay gebi ahaanba ay ka lulataa baa layiri gebiyo dhaadheer. Qoomiyadda xamaarada ayaa hadda si weyn ugu xidhan tahay dalka Eritrea, iyadoo militariga dalka Eritrea ay siinayaan bari tababaro kala duwan xoogag aad u hubaysan oo dowladda federaalka Ethiopia aan wax xidhiidh ka dhacayn in hase yeeshee ka helay dalka Eritrea tababaro militari oo lagu sheegay inay ciidanka difaaca qoomiyadda xamaarada. Mudubareedkeena ugu dambeeyay, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa calan masaarkiisa inaga xiga saacado oo kaliya, iyadoo wufuudaha heer caalami ay si weyn ugu soo qulqulayaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa ammaankeeda si weyn loo adkeeyey, iyadoo caasimada gebi ahaanba waddooyinka waaweyn la xidhay, magaaladana gebi ahaanba ciidamo aad u tiro badan lagu daadiyey. Magaalada Muqdisho ayaa la filayaa maalin kadib inay ka dhacdo calan masaarka madaxweynaha jamhuuriyadda, iyadoo sidoo kale xafiiska madaxweynaha laga dareemayo dhaqdhaqaaqa loogu guda jiro in wasiirka koowaad ee dalka lagu dhawaaqo waa ra-iisul wasaaraha, si dalku u yeesho dowlad udubo waaweyn ku taagan ama dowlad rasmi ah oo gebi ahaanba la wareegta ammaanka dalka. Tan iyo kulanti dambe waan, salaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.